ganacsiga Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay carwo ganacsiyeedkii tobnaad oo muddo 7 cisha si xidhiidh ah uga socday hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa munaasabada xidhitaanka waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland wasiirada wasaaradaha ganacsiga beeraha maalgashiga shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliland iyo marti sharaf kale gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo xogayaha guud ee rugtaasi ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay ujeedada rugta ganacsiga ay u halaaburtay arwo ganacsiyeedkan dhinaca kale shirkadihii ka qayb qaatay arwo ganacsiyeedkan ayaa dhankooda u mahadceliyay macaamiishii iyo shaqaalahoodii iyo sidoo kale mas'uuliyiinta rugta ganacsiga isku soo dubariday hawshan ballaaran wasiirada wasaaradaha ganacsiga beeraha maalgashiga ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan waxaana yiraahdeen waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid walba soo qayb gashay carwadan haday noqoto ganacsatada iyo haday noqoto dadkii soo siyaaranaya carwadan oo si fiican u soo ajiibay dhammaantiin run weynbay noo tahay halaasi noogu dhamaato si aad ayaa loo heersanaysa waanu ka xumnahay codsigii inay ahaa muddada la idiin kordhiyo oo loo suurta dibaanu uga wada hadli doonaa
وزير الجناحسية هي قدومية وقت الجناحسية وقتها لقابين دونا إنسان تكيب على مر القطوة لقابين دي دونا إنسان تكيب على وجهة القطوة وحن كلهم كون مليئين يا جناحستدا هوين كا بقول كيف اللي جدا هو هوين جناحستدا ما تبيش تشوفته الدنيا ده وأنا جاي بدبي وهي اللي قفوا أمبرت حاجات كتير وهي ما حوي هذا كتير وعمش وصاري وحست ضعيف ولا الدنيا ما هروك بتجي إلا بعد كذي واحد بيرى شرا وأنا جاي اليوم حلا يلعب كمرش يرفعني وما كان هذا قوم تاني حاجة في شخصية هل كيتار اللي قصوا صار كذي بس لما تجوا يدور كيتار كذا قصوا بهذا قصوا تجوا ولا ريال واحد جعلها إن عرض كهنته وحصل صار كبدو أو قال بقول قد سلام كلمة كنا يا رجالي وحن كبول يا ترك الصورة هدي أنا وحبيان الدنيا واحد كنا سرنا واحد كنا وحوي ريال لبعتني وقت هاي عمتلا يا جلته لبعتنا عمتلا وحلوه بحكرا ugudameen rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa gudoonsiisay abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayo shirkadihii ka qayb ahaa bandhigga carwada tobnaad ee Soomaaliland. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV. واو أسبوع كيسو في عيسى حيوان أوكي شو سمع ما شاء الله سامح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها